بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان بولا لها ماموس كي يمدون تدمدن الله يمهدو سقناته سبحانه وتعالى وحا ماموس شرفي عصب مدن دمان تيم بيدنك وحا لها ليا أديقا روحا قن هذا داوانا يموقال كيان لها ليا ولا الوحان كلو ذاقي لها فرينا روار كيني مهم اوتهاي انتا نلوش نوشاي ومحيو تشيدادة كدن بيسابو ريتان كاقو waxaanu ka wada dareegsanahay walaalayaal ruux kasta ama wax kasta adduunka guudkeeda saaran inuu ujeedo u nool yahay ujeedada ka dambeysa abuuristaada fahamkeedu waa inaad barato oo aad ogaato raaligelinta Allah subhanahu wa ta'ala oo aad ku baraarugsanaato wax kasta oo ka reebay kuna amal fasho wax kasta oo ku faray Allah subhanahu wa ta'ala adduunyada uu noolow helida rabitaankaaga mustaqbal waayo ifi aakhiraba waxa wax laga weydiinaya waa naftada samayso yool mustaqbal oo aad ku gaadho guusha mustaqbalkaaga hadii aad horo u lahayd maanta bilow ka dhabeyntiisa hadii aad lahaynse maanta samayso maxaa yeelay waxa ku jirta quruxda noloshaada adduunyada wax kastaaba waxay leeyihiin dhaqaajiye tusaale ahaan gaariguba ma dhaqaaqi karo ilaa iyo lagu shubo shidaal mooyaane yoolkaaga mustaqbal iyo rabitaankaaga waxay u baahan yihiin dhaqaajiyaal dhaqaajiyashina waxay noqon karaan inaad la timaado dadaal iyo sidoo kale kalsooni nafeed oo aad ku gaadho rabitaankaaga mustaqbal fadlan hadii aad ka heshay si faafi